wasaaradda dastuurka dalka oo soo gabagabaysay shir sanadeedka wasaaradda ee dejinta qorshe hawleedka wasaaradda ee sanadka 2019-ka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan milatariga kuwaasoo ku biiray howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka argixisada ee al-shabaab ee ka socda gobollada dalka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo sheegtay inay ka shaqaynayso hirgelinta sharciyada dadka qaba baahiyaha gaarka ah xilli la xusayo maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba akhbaaraadka dibadda daawad ilaa la socon doontaan waxaa ka mid ah dowladda qatar oo ku dhawaaqday in ay isaga baxayso ururka dalalka ku midoobay dhoofinta shidaalka ee OPEC intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee telefishinka qaranka soomaaliyeed ee aad daawan doontaan caawa iminkana u diyaar garooba anigoo axmed cali kaahi ah ayaa idinla socodsiinaya wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shir sanadeedka dejinta qorshe hawleedka wasaaradda ee sanadka 2019-ka ka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada muqdisho laylo cadeed cismaan ayaa noo faahfaahinaysa shirka oo socday muddo 3 bisha ah ayaa looga hadlayay waxyaabihii qabsoomay sanadka dabayaaqada ah ee 2018 iyo qorshaha howleedka sanadka soo socda ee 2019-ka waxaana soo xiray wasiirka arrimaha dastuurka cabdiraxmaan xoosh jibriil agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka maxamed abuukar subeer ayaa faa'iidooyinkii shirka ka soo baxay sharaxaad ka bixiyey waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii qaabka saraaxada loo wada hadlayay taasoo ku salaysneyd in wax lagu dhiso waxna lagu qurxiyo laguna horumariyo shaqada waaxyaha wasaaradda arrimaha dastuurka ay ka kooban tahay guud ahaan ayaa runtii laisku tusaaleynayay laiskuna toosinayay su-aal laisu weydiinayay iyo wax alaal wixii faalo muhiim u ah in lagu horumariyo shaqada laga soo jeedinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xuseen cabdi cilmi ayaa xusay in sanadka dhammaadka ah wax badan ay u qabsoomeen wasaaradda dastuurka islamarkaana maamulka iyo shaqaalaha ay dadaal badan ay geliyeen qof kasto cilmiga maalin bartaa aqoontu waa ugu korrisadaa weliba midda oo baraatikada ah waxaa laga bartaa qofkii kaagu horreeyey qofkii shaqada kaa yaqaano marka horto arrin aad u wanaagsan ayay ahayd wixii maanta maalmaha meesha laga baranayay waxa uu noo yaalo waxaa weeye inaan dhaqan gelinno wasiirka arrimaha dastuurka cabdiraxmaan xoosh jibriil ayaa xusay in wasaaradda dastuurka waxyaabaha hor yaala ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka sanadka dabayaaqada ah ee 2018-na howlaha la qabtay ee ugu badnaa ay sidoo kale uu ka mid ahaa arrimaha dastuurka iyo aragti ka gelinta bulshada soomaaliyeed 20-kii bilood oo lasoo dhaafay san wax ku bilow naga ogeedeen annagoo oo meel cidla taagan ayaan shaqada bilownay waxaan ku bilownay inaan nidhaahnaa meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo laakiin shaqadii aan wadno qaar fara badan oo idinka midana waa nagala shaqeeyaan waxaan rabaa inaan aan ku mahadiyo wasiir ku-xigeenka iyo zubeer oo runtii muujiyay halkasnimo wada shaqeyn fiican leh shirka oo loogu magac daray banbaxa koowaad ee wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan howlwadanada wasaaradda dastuurka ay leyla cadeed cismaan telefishinka qaranka magaalada muqdisho taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka kuwaasi oo ku biiray howlgalka la dagaalanka argixisada al-shabaab ee ka socda gobollada dalka xabiib axmed cali ayaa warbixinta nooga diyaariyey waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee jenaraal gordon ee magaalada muqdisho cutubyadan oo ka tirsan ururka 13-aad ee guutada 4-10-ka oktoobar ayaa la qalabeeyey si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka al-shabaab ee ka socda gobollada dalka
taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas daahir aadan cilmi in qarshe oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda qaran gutaan wuxuuna dhinaca kale ka warbixiyay howlgallo isdaba joog oo ay ciidamada xoogga wadaan iyo kuwa hadda la tababaray goobaha ay ka howlgali doonaan waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo igmaday waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idin la hadlayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu hor ummadan meelo fara badan waxaa kasoo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday waxaa kasoo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii mataqaana waa soo baxeen waa la qalabeeyey waa la hubeeyey waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda dhinaca kale taliyaha ayaa kooxaha nabadiidka u diray digniin ah inay ka waantoobaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan haddii arrintaasi ay ka dhaga adeegaanna ay ciidanka xoogga kala kulmi doonaan cawaaqib xumo sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u laysay anugu ma garanayo qofku justification inuu helayo mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasada midna u heli mayso ayagana waxaan leeyahay ka waantooba mudadaas khaldan aad ku socotaan ka waantooba haddaad diidaan inaad ka waantooba aad ka waantooba weydaan oo dee aad iska day weydaan waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dal Soomaali inuu idinla dagaalamo sidoo horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaalida ku haysaan dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo laydin tuso marka tabartiina intay la-eg tahay marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhiri adduun midnaba waxaan rabaa inaan guwaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guwaabiyo ayagoo tusaaya geesinimadii sharaftii iyo qiimihii lagu yaqiinay muujiya una huraya naftooda isla markaasna u turhaya shacabiga Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka ayaa wada howlgalo isdaba joog oo ay ku wiiqayaan awoodda kooxaha nabadiidka ah oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dalka ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso dejinta sharciyada dadka qaba baahiyaha gaarka ah xilli la xusayo maalinta caalamiga ah ee dadka qaba baahiyaha gaarka ah wariyahayaga maayido muxidiin diblaawe ayaa noo faahfaahinaysa warka munaasabadan lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Diseembar waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa si wadajir ah u soo agaasimay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo golaha naafada qaranka Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay dad aan lixaadkoodu dhammayn madaxda wasaaradda haweenka xildhibaanka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdullaahi ayaa ugu horeyn sharaxaya baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah inaan doktorina lagu weyaalaa weeyimaad sifir sama iyo xirfad ku dhigata ayaana ugu weyn doonaa guushu waa haynaa laakiin maxaa ka dhima waaye qiyaa intee taan qalbiga ku haynaa annagu xusuusan meesha aan ka nimid iyo meesha aan u socono annagu xusuusan hay-addan iyo adeega ay bixin doonto innagu oo xusuusan waajibaadkan laga saaro dadka naafada ah iyo xaqiijinta arrimaha soo socda oo aan filayno dhawaan inay dhacaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii dadka naafada ah ay u heli lahaayeen xuquuqdooda si aan ugu adeegno bulshada baahiyaha gaarka qaba intaas kasakow mar kale marwa deeqo waxaan uga mahadcelinayaa runtii munaasabadan iyo sida loo weyneeyey qof kastoona waxaa wax ku yahay markuu isaga uu ismuujiyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa si wada jira u sheegay in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa u gargaaridda dadka naafada ah in aan raadinno inaad bajad yeelataan oo aad bajad ku yeelataan maadaama aan maanta miisaaniyaddii gacanta ku hayno oo ay baarlamaanka hor taallo inaan u ololeyno annaga guddiga xuquuqul insaanka iyo guddida arrimaha bulshada inaanu u ololeyno in miisaaniyad aad heshaan sida guddiyada kale ay miisaaniyad u leeyihiin gabdhaha gaar ahaan bishaareysta kootadiina waan ku soo cadayn doonaa haddii allah awooda leh uu ogolaado xeerkaas maxaa yeelay gabdhaha udub dhexaadka bulshada waaye
marka anaga waxaan u taaganahay sida ay xuquuqdooda u heli lahaayeen meel kasta. Markii aan raadinay ay raadinayeen ururada bulshada 300% ma ahayn inay baarlamaanka kaliya ka raadinayeen. Deeqa Yasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka ay mar waliba ka shaqeynayso sidii loo horumarin lahaa xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. shacabka ayaan u adeegaynaa, shacabka ayaan maaragtay farxadda ugu weyn aniga hadda maanta aan leeyahay waxa waaye anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, in shacabka soomaaliyeed maaragtay dadka naafada ah codsigoodii aan maaragtay ugu yaraan 700% aan soo dhaweyn. Maida Muxiyuddiin Diblaawe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dib u howlgelinaysaa shaybaarka tayada biyaha kadib markii maanta mas-uuliyiinta wasaaraddu halka ay booqdeenna waxa ay kaga dhawaaqeen in la hirgelinayo shaybaarka. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa noo faahfaahinay. xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa waxaa magaalada muqdisho ugu soo gabagaboobay tababar ama aqoon weysweydaarsi ku aadan doorka baarlamaanka ee higsiga 2030-ka haddii la yiraahdo. Aqoon weysweydaarsigani oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa markaa ka warbixiyey ahmiyaddiisa xogayaha guud ee golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya, waa golaha shacbiga ee Cabdikariin Xaaji Cabdi Buuxi. Cidaan ku jirin ma jirto, waa caalamka oo dhan levelkaa rabtaa haw, oo ujeedadiisu tahay 17-ka qodob kaa ugu horreeya uu yahay in faqriga lala dagaalamo, in gaajada lala dagaalamo, in waxbarashada laga dhigo mid cid walba gaadha, ku lugaa qaba ku lugala, ku indha qaba ku aan indha qabin, in haween iyo raggu sinnaadaan qaar in ka mid oon baan idii soo qaadaya, in ma aragtay dadku ay helaan koronto ama energy ama awood nadiif ah qiimo jabanna ay ku helaan, in laga soo horjeesto aad loogu dagaalamo sidii ma aragtay hawada adduunka isbedelaysa loo xasilin lahaa, in cadaalad la sameeyo oo cadaalad iyo nabadgelyo iyo hay-adihii yacni cadaaladda iyo nabadgelyada iyo aan hirgelin lahaa oo xoogaysan in la dhiso, yacni waxaas oo dhan ayaa la rabaa adduunyadu ay isku raacday in la hirgeliyo. Marka seminaarkan wuxuu ku saabsanaa sidii Soomaaliya intii ay kari karto shay walba loo hirgelin lahaa. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira xuska maalinta caalamiga ee aasaaska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo loo dabaaldegayo 20-ka bishan aynu ku jirno 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay booliska Soomaaliya. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixintan nooga diyaariyey. ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira diyaar garowga sanad guurada 75-aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada ayaa tijaabadii ugu weyneed ee diyaar garowgooda ku soo bandhigay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee General Kahiye X Iskoolo Bluzia. Sareeyayaasha saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska ayaan u kala harin diyaar garowga. taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ciidanka salaan sharaf kaga qaatay barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliiska. Saaka diyaar waxa weeye
بلوغان النوو الرئيسي أو جرال كعيد عيد مدك غزقين لهاي تضلات نيشن قولنا عيدك بوليسكا dhalinyaro loo diyaarinayo kamid noqoshada ciidanka booliska ayaa qayb ka ah tijaabada diyaar garowga maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ciidanka ku dhiirigeliyay diyaar garowga ay ugu jiraan xuska 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska waxaan aaminsanahay ciidanka booliska inuu sugi karo amniga caasimadda iyo dalka caam ahaanba waxaynu aaminsanahay 75 sano 75 guraagii dabaaldega ciidanka booliska Soomaaliyeed aasaaska ciidanka booliska inaanay khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aanay naga maqnayn waxaanu aaminsanahay in ciidanka booliska dalka leeyahay waxaan rajaynayaa marka ayaamaha yar ay noo dhiman sida maalintaas aynu weynaynayno qadarinayno qiimaynayno oo magaceenna iyo astaanteenna leh aasaaskeennia inaynu ka soo dhalaali doono insha allah inaynu ummadda tusi doono ciidanka booliiska waxay haweenka ku jira ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday diyaar garowga iyagoo muujinaya sida ay uga go'an tahay ka soo dhalaalidda doorkooda xuska maalinta booliiska soomaaliyeed todobiyo toban maalmood ayaa naga xigta 20 December oo ah 75 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ciidamadu ay u diyaar garoobayaan Cabdishakuur Ali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho shaqaalaha xafiiska antidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre wariyaha Cabdirasaaq Haaji Saleban ayaa warbixinta warka ah noo diyaariyay tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabada qaranku waa saddex dhisme oo kaabiga isku haya kuna yaala halbowlaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho hawlgalidoodana waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hanti dowraha guud ee qaranka oo ku qornaa kartanka shaqada isxilqaan ayaa maanta si laxaad leh uga qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka hanti dhowrka qaranka shaqaalihiisa sidii ay horeyba uga qayb qaateen shaqaalaha wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan maanta halkan u nimid inaan maaragtay waajibkanaga isxilqaan aan saaka gudanno alxamdulillah ilaah ayaa ku mahadsan si fiican ayay nagu qabsoontay farxad ayay noo tahay in aan maaragtay ajiibnay waxaa xafiiska shaqaalihiisa dhammaan rag iyo dumar maanta u taagan yihiin in ka qayb galaan isxilqaan oo shaqo qaranay waana ku faraxsanahay dhammaan way ku faraxsan yihiin waxaan rajaynaynaa inta dhimanna sideenoo kale inay usu istaagaanay wax badan qabtaan insha allah ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka Faadumo Maya Maxamed oo shaqaalaha hoggaaminaysay ayaa sheegtay in ay ololaha isxilqaan ay diyaar ula yihiin xoog iyo maalba wax kasta oo danta guud lagu horumarinayo maanta xafiiskaygu wuxuu nasiib u yeeshay inaan ka qayb galno isxilqaan xafiiska wada jira oo waxba aanan ka maqnayn waxaan rajaynayaa qaybtii nooga aadanayd inaan ka soo dhalaali doono biidnillaahi alkariim waa hawl fiican meel walba oo nolagaga baaxdo oo aan isleenahay ee isxilqaana ka jirana ay xafiiska uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato intaa kadib waxaa shaqaalaha hanti dhowraha guud ee qaranka si diiran ugu mahadceliyay Ismaaciil Macalin Cabdullaahi oo xubin ka ah guddida isxilqaan maanta waxaa kaalintooda ay ahayd shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed dadweynaha adduunka naga daawanaya waxaan u sheegaynaa in maanta ay shaqada ay ku qornaayeen barnaamijka isxilqaan hanti dhowrka guud ee qaranka shaqaalihiisa run ahaantii waxay soo kalaxeen waqti hore waxay qabteen shaqo baaxad leh waxay qaadeen shamiinto waxay qaadeen bulaketi waxay ka qayb galeen qayb ka mid a nadaafadda waxa waa wax yacni lagu faani karo runtii shaqada ay qabteen shaqada dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ayaa noqotay mid ay hay-adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay si weyn isugu soo diyaarinayaan Cabdirasaaq Xaaji Saleban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta xariga ka jiray xarunta tababarka ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale xarunta la dagaalanka cudurka qaaxada ee gobolka Nugaal
wariyaha ayaga maxamed muuse tarsan ayaa naga soo warramay garoowe. madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdulli maxamed cali gaas ayaa xariga ka jaray xarunta tababarka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka puntland ee magaalada garoowe oo ah mid loogu talagalay in wax lagu baro howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. cabdulli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland ayaana kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta tababarka iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka puntland, waxaana uu ka wareystay qorshaha dhismahan iyo muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay howlwadeennada wasaaradda. madaxweynaha puntland ayaa booqasho ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada garoowe oo dibudhis lagu sameynayo, waxaana uu daahfuray shaybaar lagu ogaanayo cudurka qaaxada, kaasi oo si gaara u heli kara qaaxada u adkaysata daweynta la dagaalanka cudurka tibida. wasiirka caafimaadka puntland cabdinaasir cusmaan cuuke ayaa sheegay in shaybaarkan uu noqon doono mid lagula dagaalamo cudurka qaaxada oo u baahan in bukaanada uu soo riitay laga dabarjaro. mashruuca kan culturka shaybaarka shaybaarna waa midka caadiga microscopeka la eego tb shaybaarkaas waa ku yaalla already meesha, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay. culturkii baa lagu samaynayaa, culturka waxaa loo samaynayaa si loo soo saaro jeermiga adkaysanka u yeeshay daawooyinka kala duwan, multi drug resistant waxa la yidhahdo. gudihiisa marka la galo negative pressure waxa la yidhahdo ku shaqeynaya, sidaa daraaddeed waxa la laba sakinka waxaa qaadaya mishiin baa qaadaya si aysan dadka u kala qaadin oo halista loo ilaaliyo. madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdulli maxamed cali gaas ayaa sheegay in shaybaarkan uu yahay mid baahi loo qabay in laga hirgeliyo deegaanada puntland, wuxuuna codsaday in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto mashruuca isaga. halkaana sida ay sheegeen waxaanu ku daafuraynaa shaybaarkan casriga ah oo sida gaasim uu sheegay ah shaybaarka ugu horreeya soomaaliya laga hirgeliyo ee ku saabsan laboratoriga dhanka tb-da oo runtaas leeyahay dee waa cudur soomaalida inta badanaaba prevalentka oo tropical diseaseka ugu waaweyn buu ka mid yahay. marka inaanu shaybaarka helo oo laga shaqeeyo waa guul usoo hoyatay puntland iyo soomaaliyaba. waxaa kale oo cabdulli maxamed cali gaas uu kormeer ku tegay garoonka miro awaare oo ah garoon lagu ciyaaro kubadda gacanta iyo midda cagta, halkaasi oo uu ka dhagax dhigay dhisme laba dabaqa kooban oo loogu talagalay dhallinyarada puntland, kaasi oo la sheegay inay waqti ku qaadan doonaan dhallinyarada puntland xilliyada maalinkii iyo habeenkiiya. maxamed muuse tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada garoowe. dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli gaas ayaa waxa uu markaasi magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland. guddigaasi oo ka kooban sideed xubnood ayaa waxa uu ku howlgeli doonaa ansixinta mudanayaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland, waxaana ay halka gaari doonaan kuraasta weli lagu muransan yahay. xubnaha guddiga ayaana waxa ay ka kooban yihiin ama ay kala yihiin sida tan: aaqil cismaan ismaaciil barre waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga, maxamed cabdulqaadir cismaan naxukayn, burhaan maxamuud cilmi, caydaruus axmed faarax, axmed cali cabdulaahi, maxamed abshir garaad maxamed, xaaji xuseen cali xasan iyo maxamed cabdikariin maxamuud. xubnahaa sideedda ah ayuu madaxweynaha puntland cabdulli maxamed cali gaas waxa uu u magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland. waxay ka daawadeen weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka soomaaliyeed oona qeybihiisii dhexe ku guda jirno markaana Kismaayo. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta jubbada hoose waxa ay ka dhagax dhigeen xarun lagu tababari doono, waa xarunta farsamada gacanta oo wax lagu bari doono dhallinyarada, gaar ahaana dhallinyarada kasoo laabtay qaxootinimada. aadan maxamed salaad ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Kismaayo. madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka jubbaland suldaan cabduqaadir xaaji maxamuud lugu dheere iyo madax ka socotay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa maanta duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo waxay ka dhagax dhigeen dugsiga farsamada gacanta, kaas oo loogu talagalay in ay wax ka bartaan ardayda dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimid xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya, waxaana maanta laga dhagax dhigay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan kormeereen meelo badan oo ka mid a goobaha ay degan yihiin dadkaasi, iyadoona dhul weyn oo loogu talagalay iskuulkan in laga dhiso ay dowlad goboleedka jubbaland ku wareejisay hay-adaha a r c iyo sidoo kale hay-adda
qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR. Dhagax dhigga kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud lagu dheere goobtaasi hadal kooban uu ka soo jeediyey ayaa waxa uu yiri: waxaan maanta halkaa dhagax dhigaynaa dugsiga farsamada Jubbaland oo ay maalgelinayso UNHCR-ka implementationka ama fulinta ay sameynayso hay-adda ARC. Waxaan dhulkan ku wareejinaynaa laga bilaabo saacaddan hay-adda ARC inay maalgeliso oo UNHCR-kana ay fududeynayso. waxaan ku rajaynaa in dadka ka faa'iideysan doonaan shacabka reer Jubbaland. aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaalka hay-adda UNHCR ee ka wada Jubbaland iyo hay-adda fulinta ARC oo inay wixii loo dhiibo si fiican ugu dadaaleyso. inta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin. inta daawad doontana waxaan leenahay ka soo qaybgal wacan. dhagax dhiga kadib ayaa wafdiga ka socday qaramada midoobay, gaar ahaan qaybta u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR, waxay kula saacado badan qaatay ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Mediera, waxaana markii uu soo gaaray xarunta guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. kadibna waxaa si degdeg ah u furmay shir looga hadlayay arrimaha amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland, kaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socotay AMISOM xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo howlgalladii u dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada maamulka iyo sidoo kale talisyada AMISOM. inkastoo shirka aanu saxaafadu faahfaahin laga siinin, ayaa haddana waxaa lagu wadaa in maalinta berriya si rasmi ah loo soo gabagabeeyo. aadan maxamed salaad, raadiyo iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo. xuska maalinta caalamiga ah ee dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida inoogu warramayso wariyahayaga Aamina Xuseen Maxamed. si loo dhiirigeliyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa dunida u asteesay maanta maalin u gaar ah oo ay ku soo bandhigaan dhibaatooyinka ay qabaan iyo sidii xal loogu heli lahaa. guddoomiyaha golaha naafada qaranka Cabdullaahi Macalin Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka, waxauna ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka in il gaar ah lagu fiiriyo. waxaa kaloo jira wax la yiraahdo shaqo la'aan in badan oo naafada ka mid ah, waxaa laga yaabaa inay awoodaan oo ay shaqayn karaan. qaabab fara badan baa ku shaqeeyayna xirfado ayaa la yiraa. marka in xirfad loo abuuro, mid sarif geli kara, mid miis gadan kara, mid samayn kara furayaal samayn kara, mid mobile samayn kara, mid makaanigo fadhiga, iyo inta badan way ku shaqeyn karaan. sidaa daraaddeed shaqo abuurkaas ayay u baahan yihiin in laga caawiyo. xildhibaano ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka oo ka soo qaybgalay xuska maalinta naafada adduunka waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeyno, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay maanta dhammaanteen, waxaan maanta annaga golaha shacabka daannahay saa ogtihiin, waxaanu ansixinay sharcigii hay-adda naafada. sharaf gaara ayay noo tahay sanadkan 2018, sharaf gaara ayay noo tahay runtii in sanadkan 2018 bisha December 3-deeda aanu u dabaal degno curyaaminta loo sameeyo hay-ad u shaqaysa oo baahidooda dhan daboosha inay dowladdu u samaysaan maalintan ku baaqaynay. insha allahu tacaala ilaahay inuu na hirgeliyo hay-addii. dastuurka waa la saxiyey, hindise sharciyeedkii aqalka sare loo gudbiyey, hay-addina waa la samaynayaa, dowladdu waa samaynaysaa. wixii dambe ay u baahan yihiin oo sida waxbarashada iyo magaranaysa wixii kasoo caafimaadka, waxbarashada, shaqada abuurka, yacni waxaasoo dhanna hay-adda ayaa laga rabaa inay samayso. dhowaan ayay ahayd markay xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen sharciga hay-adda naafada oo ay baarlamaanka hor keentay wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Soomaaliya Aamina Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
tababar ku aadan ka qaybgalka bulshada ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta wasaaradda dastuurka dalku waxa ay ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiire. Wariyaha Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warbixintan naga soo diray gobolka Hiire. Aqoonsi wasaarsigan oo ay qabatay wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ismarkaasina ay taabigeliyeen ururka horumarinta haweenka ee talawadaag ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madax ka mid ah Hirshabeelle maamulka degmada ururada bulshada rayidka iyo haween fara badan. Barnaamijkan oo socon doona muddo laba maalmood ah ayaa ah aqoon isudaarsi markaasi ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka iyo weliba waxyaabaha iyo waxbarashada gabdhaha iyo sidii markaasi ku heli lahaayeen xuquuqdooda. Aamina Cabdulaahi Dheere oo ah madaxa ururka talawadaag ayaa ka hadashay waxaana ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu leeyahay. Waxaa kaleeto oo mahad gaar ah aanu celinayaa wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya oo ayadane suurtagelisa inuu barnaamijkan socdo. Waxaa meesha ku hayna waxa way aqoon isweydaarsi, tababar ma aha, waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaas muxuu yahay? Xog adinka nigala qaadayo si berintoore dastuurka aad ugu doodaan waxa aad sheegteen meeshan ka soo bixi doona haduu la yidhaahdo. Sidoo kale wasiirku xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Muumin Tuure Cabdulaahi ayaa isna dhankiisa ka hadlay. Runtii dastuurka waa waxyaabaha bini'aadamku ku kala socdo nidaam ahaantooda iyo khayrun ahaantooda iyadoo aan laga tegaynin asaasiyaadka bini'aadamka meesha degan uu aaminsan yahay qolkas wixii doontabaata ahaatee. Mar walbana anaga dastuurkeena waa habeys u ah, shariicada Islaamka ayaa habeys u ah. Mar walba marka adigu waxaad ogaataan meesha laga duulay ama resourcega ama isha inay tahay dadkaas meeshaas degan waxay aaminsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Maxamuud. Wax badan dumarka waxaa la yidhi mar aan Jowhar joognay, mar aan Xamar joognay, mar aan Beledweyne joognaba kaalinta dumarka waa lagu ciilaa, waa la dhihi jiray. Maanta dhahayna waxay ahaayeen kaalinta dhabar ay leeyihiin. Waa u hambalyaynayna dumarka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markastaba insha allah walaal idinkiis wixii awoodaa inaysaan inay mar walba meel walba ku soo qayb galaan maadaama ayna dhaleen, ayna nala dhasheen, ayna noo dhaleen, waxaan jecelnahay inay markastaba saan ay meel kastaba ugu muuqdaan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne. halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen markaana qodobka warka dibadda. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay isaga baxayso ururka dalalka ku midoobay dhoofinta shidaalka ee loo soo gaabiyo OPEC. Wasiirka tamarta ee dowladda Qatar, ninka lagu magacaabo Saad Sharida, ayaa maanta waxa uu dooxa oo markaa shir jiraad ku qabtay uga dhawaaqay go'aanka dowladdiisa uga baxayso ururka oo inta badan markaa wadamada shidaalka hodanka ku ahi ay ku midaysan yihiin. go'aanka kabixinta ama kabixitaanka dowladda Qatar ay OPEC uga baxayso waxa uu la xiriiraa doonista Qatar ay xoogga ku saarayso qorshayaasha horumarinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka gaaska dabiiciga ah oo hadda gaaraya 77 milyan oo tan oo sanadkiiba markaasi la gaarsiiyo ilaa 110 milyan oo tan sanadka soo socda, ayuu yiri sargaalkaasi ama wasiirka u hadlay dowladda Qatar. kabixitaanka dowladda Qatar ee ururka OPEC waxa uu markaasi ku soo aaday xilli 3 maalin ay ka dhiman tahay shirka guud ee ururka oo ku kulmayo 6 December. Wadamada OPEC iyo sidoo kale Ruushka ayaa soo saaray 400% shidaalka dunida laga isticmaalo ama soo saaraba, waxaana ay cudud dhaqaale ku leeyihiin suuqyada shidaalka, balse dhaqaalayahanada ayaa saadaalinaya in xilliyada dhow go'aanka Qatar ay markaasi ka dhalanayso in qiimaha shidaalka hoos u dhac uu ku yimaado heerka maanta uu taagan yahay. gudahaan daawadayaasha, qiimaha iyo qadarinta naga mudano warkii caalamka ee aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. intaanu dib u kulmayno, nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.